aad baan islaamayaa dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaanba subax wanaagsan baan idin leeyahay, subax barkadeed baan idin leeyahay. Horta is maqli ma jiraa? Ma la maqlayaa? Wax maqli ma jiraa? Wax maqli ma jiraa? Waxaan u sheegayaa nimankan reernimada noogu dowladaynaya 13 bilood nimankan caruurta yar ee sibiyada iska haysta waxaan leeyahay inay ciyaalka iska soo daaya meel walba dadka lagalama dagaalamo. Sidan dee waa yacni cunahaan see kaa duwe weeye. Kastankii balgoboodla way xidheen, waxay yidhaahdeen meel aan jaalahayn waxba kama soo gelayso, waa ku dulqaadanay. Tii ugu dambeysay hadda aad wada ogtihiin baa taalaa. Haddana 13 bilood bay hooyo ilmaheedi raadinaysaa, hooyooyinkayga waa bannaanka taagan. Waxaan oo kalena wax la eegan karo iyo wax la soo daawan karo iyo wax aynu dee wax ku wada abuuranay midna maaha. Somaliland inagaa wada abuuranay, laakiin laba reerood baa ku dowladaynaya. Waxaa kuu markhaatiyaa maanta beeshii Baragac Burac waxay ku maqan tahay Puntland. Waxay la soo gelayaan wada hadal Allaahum salli calaa Maxamede, ninkii Puntland haystay ayaa Cabdiweligaas, askar baana ku dhimanaysa maalin kasta xuduudka. Xuduudkii Somaliland wuxuu noqday waxay reer isweydiistaan reer ka doonanaya xuduudkii Soomaaliland si ay inan tahay dee malaa xuduudkiina inan buu noqdaan malaynayaa. Hadda niman salaadiina ayaa ku maqan. Horta waan hambalyaynayaa in colaadda la joojiyo, waa wax lagu farxo. Laakiin dee nidaamkan aynu ku jirnay dowladnimadu
iyo nidaamkan ay nimankan inoo dowladeynayaan ay wataan wallaahi baanay laba isqabanaysaahayn wallaahi baynaan waxaynu ku wada joogno iyo waxaynu xitaa nimankaa ugu dulqaadano mid toona aanay ahayn annaga waaban ugu sii daranahayo iminka hadda dumarkii iyo caruurtii bay marayaan dumarkii iyo caruurtii baabay marayaano 13 bilood baa allaahum salli calaa maxamed caruurtayadaasi na xidhan tahay wax allaalo waxay ku xidhan tahay ina aan la garanaynin ee midda kale waxaan leeyahay niyo waada taliyaha ciidanka booliska inuu yahay taliyihii ciidanka booliska ha loogu dhaarto dee ilaa habeyga ugu dhaarto waxaad tiraahdaan waa arrina fadarow dee waxaad tahay taliyihii ciidanka booliska soomaaliland matihiid karbaash meesha arbayno loo soo diray oo dumarkooda iyo caruurkooda qaarna xabad la dhici maysid inaad yarow qaarna waxaan ku ihi iska haysan maysid sidii ay yihiin cayayaan nin weynoo sadoko caruurnana waa tahay dee anigu erey xunna iga kaa gaadhi maayo nin weynoo iyo adeera baa tahay laakiin intii aad garabayda ku xusuusinaya adig iyo sheekh khaliilba waan ha layska sii daaya caruurta yaryar ilaahay intaa ka xishootaan ha layska soo daaya caruurta yarre wax allaala iyo waxay ku xidhan yihiin toona aanay jirin ee kibirka ku haysataan caddaanka ma waxaasaynu dowladnimo ku wada dhisannay iyo allaahum salli calaa maxamed inaynu dal ku wada ahaano mise waa aynu iskumaysanna caddaana midna waa u sheegaya inamada yarre aniga maasanjarkayga wax ku soo qorqoraya ee aad moodo waa jeegaan kuwaas way dhow yihiin waa dhalooyin aad bay u yaryar yihiin jeegaanta waaweyn waanu isnaqaanaa dee waanu kala xishoonaa kaftanun baana naga dhexeeya nimankaas hadday dowladnimadii ay u arkeen inay laba reerood wax soo saareen ay dowladda bayigu keligood iska leeyihiin markii xitaa looga tanaasulay waa nimanka dib ha looga daba tagaan leeyahay niyow nimanka dib ha looga daba tago waxna waa ceeb bishii 8-daad ee sanadkii hore caruurtii reerada xaafadda dhagax laga qaatay baa wala xabsiyada ku jirta wax allaala iyo wax dowa oo la mariyey oo ay ku xidhan yihiin oo dadkaa waalidkii dhalay ee bannaanka taagan ee hooyooyinka u badan dee ma jirto marka ninka noo haysta annagu inaanu iska hadlaynow daadeer dulmigii waa naga farabatay ilaa habeegog dulmigii waa naga farabatay hooyooyinkiigii baa bannaanka taagan teeda kale waxa nusqaana ninka dhallinyarada ah ee isagu garaad kale hooyadii oo cabanaysa isagu soo ag istaagaya warde naftu mar way baxdaa niyow ilaahabeyo naftu mar walba baxdaa meel un baanad gelaysaa akhriya adduunta meeshuu ilaahay kuu qoro xabad sheegaanta ka timi xitaa hadduu ilaahay kuu qoray way kugu dhacaysaa laakiin dulmiga dee lama diyeedo dulmiga ma taqaana lama qaato dulmiga lama qaato waxaynu riddo iyo dhaqantoona u leenahay maaha waxaynu caado u lahayna maaha habrashadan faraha badan la garan maaye daniyomalaha waanu sixranahay shuyuuq badan oo wax rusheynaysaane xaafadda way soo galeene nimala inaga ku dheenaaban caadi ma ahayn baan u malaynaya ilaa waxaan oo kale maynaan daawaneynoo waxaan oo kale maynaan dhegaysanayne waxaynu dhegaysanno oo aynu inagu allaahum salli calaa maxamed daawan karnaa ninkuu yidhi caruurtaadii baan iska haysanayaa biduuni sabab aan wax allaale waxay geysatay aanay jirin sheekhii baa iska xidhan ragga jeegaantana habeen habeen baa la soo daayaa kooda ugu badan 60 ma dhaafo 60 ma dhaafo oo 60 lama haysan karo adigana sida xayawaankun baa lagu haysanayaa wuxuun baa lagu leeyahay un biduuni maxakamad maxakamad meeshanka ma jirto haddana waxaaba la marayaa dee caruurtii reer carabka waxaaba looga furtay baa laygu yidhi saldhigyada dhexdooda meel lagu maxakamadeeyo iyagoo keliyaata lagu xukumo sidii ay hooyadii calaacalaysay dee aan ka dhegaysanayay taasina inaad arwaa ceeb caddaana ceebtana xun baa dee allaahum salli calaa maxamed lagaga hortagaa oo caqliyo xiniyo xoolo taana ilaahay nooma waayin taana ilaahay nooma waayin somalilanta laguu sheegayo lagu leeyay waa somalilan waa somalilan waxba kama jiraan somalilan xun baa allaahum salli calaa maxamed laga dhaadhiciyaa inta masaakiinta ahay allaahum salli calaa maxamed somalilanimada jecla malaa qolada arab ugu horreeya baa ku dhegan weli wallaahi baa nin daacadi oo maanta xil haya xitaa oo somalilan ma sheegin dee faysalkaa iska qaylqaylinaya isagu waa shimbir faysalkaa ma sheegin laakiin ninka odhanaya somalilan baa daacadaan u naayo somalilan baa jirta war waxba kama jiraane somalilantii laba reer baa inoogu dowladaynayo weliba doonaya inay caruurteenii haweenkeenii markay raggii soo dhameeyeen raggii waa la soo dhameeyey aan kuriniyo nin la bahdili karo nin la jadili karo allaahum salli calaa maxamed nin kastoo han leh xitaa hankaa laga saaraa nin kastoo han leh hankaa laga saaraa markii waxaas oo dhanna loogu dulqaatay hadda waxay baba marayaan ba inay caruuraha yagaan inay caruuraha yagii ay haystaan oo nimankaas caruurta yar iska soo daayane somalilan tan ayduku anagu aan sidaan u haysano iyagu uma haystaane kalba qayleeyey
اقسم بالله كل بقي لي ان انا كل حشود الله هاي نمكاسي نمكاسي حشود هذي قرنيان هويني عرور ما يسكا هايستين انتاس او معلومات هوين يا عرور ما يسكا هايستين عرور تيريس بيدا هو ينكود بقر دياني دلنا عدانا نيو بحكوا هايستان يعني نيو ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص يمكن والله بالله تلاقي سيدا عيال كارو لا إلا ينتو نفتني إنه قشرتو إنت حنا ما راح كسر هلا أويد هذا كان بالقشرة يب محي بالقشرة هذا وأنا نقول شعر يا أخي راح كده إنتو لقي سهر جيس كسر بحي لقي سكوم يا المري حكوم مشغولين وأنا نقول شعر مالك راح كده هذا جيب هرجيس صور يحتاجنا أنا حلا عليه وحاتك هاي سا أنا يشرينه لا تحسنا وادل مع عدني ولا بالله تلاقي من كار جيسة شوكة أولي بدل إني أنا ديرة ما حلا يعني وأنا يوم ما كان بعد حلاك قاعد من قاعد لحد هذا يقول تكرق ما يكفي كده يعني عاصمة دا أنا كبل أنا عاصمة دا لا هبيو عاصمة دا برتن كده حلا قبل أبو وقولوا إن كني الرأي الله مسلا على محمد هلاك هصون نقدين هصون نقدين اللي نسيتني وع عب وع عب عبت والله اسكمل يعني لما قات حلا على واحد إنه خو قادني نام تشرين بقى هو يا أنت تشوفي سوي استكتحتها ورم حكمة بقى إنه حكومين عرور تيدي وحانو حكومينين الله مسلا على تقرن ما يمشي ندم كيد السدي هاي ندم كيد السدي هاي قرن منه الله بره أربع سكاه استا بلا واحد دوني عندني إنه لحش ونيل عقل جو دبوا كاس ييني ما أنت لسه حاد شو دام بدلاني سدي إنك الدورنا يعني لما كاس سيد دوني سنين يذكر عروي ذكر هاي استا سدا وفكرة يا يعني لا هي رجع ذكر دقيم نمان كاد دوري يا ما عند سومال لام بي إذا كدي جاب الله سوي دي سنة يبي دوني سان إن ترى هذا دمر يعرونه سيدا روح عني يا وهاليسكع لي ناقة ناقول رقي رق ماها دي رقي هين الماء يروح يا له والله مسلا على محمد أي أقص سكق بصدين إلا ما أنت ورحت الرومان كم يشيجين أول هرب الرومان بيدت كوه يسنشرينه حتى الرومان كم يشيجين سيدا يقول مقالة دي ذيك لو عارفتها أو يعني قاري صومرة الله مسلا على محمد أول وصع صورة كابتن كابتن كستم كبل يقول الله ما أقوله وأنا ماشي لقى تقالمي الله مسلا على مركي قاتوني أنا حني وحن كده لله هي حبيت السجارة لقوا بختيني وأنا ما كده سدوه دي أرتوس أقوله نول بده سدي سدي وأنا أنا رقص سوق هذا وبيأكل عبي تري مركي وتشوقي بالقول ده أنت لو حتاجي هاي شيء لقوا مع شوري كده بالقول ده ما كم هاي نكون هالين هاي إنه يسوي شيء إنه هاي دولتني بده يسوي شيء هاي إنه قاعد إنه وده دوني إنه كل جن كفرنا حكينا جينا إنه حمالنا هنا حكينا جينا دولني ماذا دولني ماذا أنتي اللي قلت أنتي اللي قدك على مي إس ياد بره بلا لا قلتك على مي أيه ما أنت يدو وضع يدا أنا كهور مودع ودول ميجي وحرق عد على دردها وأمد ولا دينا من دودي من بانشرين تينا وشرت هاي وكو هذا سونا كل سمية لبده هبين ما لا صباح هاي دين بشرتو يدا رك تعيد كلا لبده هبين ما لا صباح هاي نكي لبده هبي نمد قالم إيه استفاعي ود قالم إيه موسى شاني مركي وسيرة إيه كرسي أكو هاي سيرة ما أنت وهو سير بوحة نكي بيكام يدا قريقي سلقة صقري وهو سير بوحة مركا نين كان ودن كان لقول شيء جي إيه سمعنا أنت لقول شيء جي نكي إسبحية ما تقعنا وكاد هو سير بوحة يا ما أنت نكي دقالم إيه موسى ود قالم إيه وما أنت وهو سير بوحة والله مسلا على قلا وسير هذا دول ميوكو تاغن ايو كم دي هاي ما حنا شي شيغنا اي كراي نو قرصون با يعني حلق يا عداله لو شيغيا يعني نيما قرن كبدن دم بك غلين بها هاي دين الله مسلي على محمد الدو وسير نقضه لكن نكي موسى نكي موسى دفاعي بكام كستي ما انت وا وسير بحده وي وغادي الهي با انا كسمي انه نادر كي دفاع المحال اذا كل هاي نايدك يا هاد نمدين ري عرفتها الله سو بخدان او نيما كان رنتو شيغتان او دلمي جديدان labadan oday ee masuuliyiinta aniga iga gaarimaa horan oo aanu hadana waan leeyahay laakiin wallahi billahi tallahi waa boog arab ku taala ya ida habaar imeyno nima dheeridin ya
إذا ندعى إن مينو نجمع إذا نقلب سنبان لا يهاي أنا وإذا هبار مينو يا نمديرين إذا ندعى إن مينو نجمع إذا نقلب سرو هو يذا بنان كتاجد ببيدو المهي إذا يرى إذا حوج كوه يستانة ولي بيدوكو أيدو كرباش وتهين أكسين له هاي إذا دول مقال كوه يستو ولوين كنوار كينا نسكن عن علينا هنا هذا نسكن عن على هنا محادي يلي نرهقوا إلى هاي كارجة يا هدي هو المهي إذا يرى يسوي يسو مدو سنة صدحتهم بلادا في فيه ده سويت هاجنت هاي يدو ولد عدين سين المهد وحلا على وحلو هاي استعاني شري بدون وارب صوما أنا منك إشكى عليا ناقي ونا أقول رأي وحني ما ها هاينو هدا يبقى قنطونا والله هاينة سويت اللي قبل قلت له حفدين حتى أمرك الله سوق الوقف في السوق بيسين كهاي استع وين ويدارين شري حقير رير كل قط تاريمك ولا أنت إذا كصوب إحنا أيابا أيابا إذا أنا محاندي شيء يو حاندي هذا كرنين مشنال بنك قاضي هو إذا يلمه يطلع غير لقاه يستو مشنال بنك قاضي نمان كنا واحد نوجد ولا ديني يعني يا إنه لي سومال لا ما تجلس ورنا مر سومال لا سومال لا واحد وجد بيسي وقت قال الله مسلا على محمد وفياله هيستي إنك هاد دول ميجي سيب أنا دب إن بدنا نروح شخص عاق وكصاب حيوان تلا وذا غير مو يعني يا إنك هاد دول ميجي يعني كأرني يا كصاب حيوان دللا يا هاي نيو قا وحان دللا يا هاي هذا الكيد كوبل المايو ساكن ميل بانكسي كلا هي بحونا أكسن دول ميجي إلا تجدو واللي يسخع لي إني ممكن واحد إنه وده ولا ديني هو ويعني غير نمو يعني غيرنا غير ما هاي سن labaka xeeran oo reerna reer ma haysan karo ka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin soo salaamaya aad iyo aad dan yani ugu baabinaya in la iska celiyo nidaamkan kaliyi taliska noqday ee reeruhu hoggaaminayaan ee qaranimada Soomaalana maanta ka dhigtay waxay reeraysoo weydistaan xuduud baa lagu dagaalamayaa rag baa dhimanayo dadna odayaal baa loo diranayaa buldan sidii ay inaan doonanayaan raga dhimanaya de waxba kama gelin oo iyagu jeegaan suubada dagaalanto nimanka arabiga garxaj suubada dagaalama moogta marka waxay ogaadeen nimankina maanta inay allahum salla ala muhammad as-sufu ladayn dadan baa ku qasabtay inay budlaan u diraan allahum salla ila way soo galisaa di kale walaahi qarnimadii la wada ilaalinayay ee aan ilaalinayn xitaa maanta ilaalin mayno wadan iyo muraatoona kama lihin anigu aan dhargo anigu aan noolaado anigu kaliya wax walba aan qabsado anigu kaliyigay aan kafaya ahaado aduguna waxaad noqotaa dulliga aan dulleysanayo wallahi unbelievable mana yeelayno mana qaadanayno hidana umaanaan lahayn haddii aanu siyaaro gamaarinayna hadda waanu si kii celinaynaa dhaniyo anigu nimankan noogu dowladaynaaya allahum salla ala muhammadey yani waxaanay ku sheegteen Soomaaliland nadiifa baan ogaayay war waxa waan ugu sheekeynaynaaye way jiraane dumarkii caruurtii bay maraysaaye jeegaan weyn hanugu noqonayna dhageysanayo ciyaalkii dumarkaan lagu soo weydaarinay hooyooyin baan banaanka soo istaaginta markaasaana leedahay oo caynaba ciyaalkeedii laga nabad lagu joogaa soomaaha anaga kaayagii balaa lagu joogaanayo balow nin weyn oo la yidhi ciidamada Soomaaliland maamula ee Blaiskuna waxaabad moodo in anaga burlo noogu dhiibay iyo nin kale allahum salla ala maxamed isna aad moodo xilkiisu inaanu mid soo dhamaada baanu ahayno ilaahay labadaana naga qaadi waa oo wax dhaaban noogu bedeli waa labadaani wallahi billahi tillahi ila akhra waan saysanayna haddii aan isdinay wax ku socdaan aanay ka bedelin inkastoo nimanka ay adeerada aan aad iyo aad u ixtiraamayo ee ay niman kaliya muuqsu garanayaanahay dana tanay tolka ku wadaan dee waa tii aan xaq ugu lahayn waanu sheegaynaa waliba public aanu ka sheegaynaa waa anigii iska deynay whatsappkii laga hadli jiray ka sheegaynaa wixii runa maxaanu dee anagu aanu qarinaynaa meesha yaalla tv-yada ka daawanaysaan hooyo ilmaheedii raadinaysay waqti la ysku aamusaada soo waqti la ysla aynu eegano aynu allahum salla ala maxamed aynu aamusno waqtigii la muslaama haniyo waa waqtigii aynu gacanteena ku suulinay nimankan dulmiga inoogu dowladeynaya ee doonaya allahum salla ala muhammadeynay
sidii aynu ilmay roo caruur nahay inoogu sheekeeyaan waxaa jirin bal waakaase maxaa lagu haystaa sheekh iyo caruurta lala xidhay sheekhu stadionku ka hadlay waxaa nin baa hadal lagu haystaa afar iyo labaatanka saacooda nimankan caytamaye allahuma salli calaa war nimankii hubka sitee dagaalamayay isagoo kun wasiirada ah haddaynaan beenis u sheegaynin nimankii dagaalamayay allahuma salli calaa maxamedi hubka sitay ee guryahooda labada habeenimo hubka laga soo guriyey yaa isagoo kun maanta wasiirada ah ee allahuma salli calaa maxamed qaranka nimankii ugu sarreeyey noqday maxaa ka ayaga stadion ka hadlay un dadka tusay biyo wax dambiya uu geysto uu faraha kula jira lagu soo qabtay war isagii caruurtiisa la xidhan baynaadeerre hooyooyinkoodna ay u baahan yihin iska sii daaya annagiina waa naxiijiseene haddii kale wallaahi billaahi argixistaa sheegay sare wax ka weyn wax ka weyn wax ka weyn baa dhici doona ee iska soo daaya caruurta dhammaantii waa idisalaamayaa guud ahaantiina waa idisalaamayaa maxay tiri inanta aan ilmaadeerkanay sug aan eege qabiilada yaan lacayn ha la xishooda qabiilka haddaan lacaayo maxaa noo geynaya inaga qabiil aanu caayna anugu ina jeegaaniyar reere noo dowladaynaya jiraan ilaahay adigu waa odog tahay ma been baa joogtaa maxaa annaga noo geynaya iyaga caydooda iyo ka hadalkooda haddayna caydooda u baahan nahay mar horaan isu qaawin lahay laakiin uma u baahnin baa caydooda dee laakiin reere noo dowladaynaya jeegaan la baxay oo jeegaan weyn ololihii sitay ilaahay ummaddiisuba way arkeeniyow wax soomaalia la yidhaayo laga sheekaynayaayo maanta aynu de ku wada hadlaynaana midna ma jiro intaasu maan sheegaynaa qabiilna maanaan caayin cidna kamaanaan hadal ninkaasaan kaalaaatiinoan salaamayaa meeshaa u baahnaa baan kusoo dhawaaday jannada aynoo balanmaniyow nimanka ha layska celiyo weliba qolada arab dumarkii caruurteeni waa layska haystaa nimanka ha layska celiyo niyow iska celiya la iska celiya aad iyo aad baa idii salaamayaa.